wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiga adduunka ayaa maanta waxay si rasmi heshiis ugu kala saxeexdeen magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexe Cabdiqaadir Xasan. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga adduunka ayaa kala saxeexday heshiis lacag loogu deeqayo Soomaaliya kaasoo gaaraya $80 milyan. Goobta heshiiskan lagu kala saxeexay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana heshiiska kala saxeexday wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa bariga Afrika u qaabilsan bangiga adduunka. Saxiixa heshiiskan lacagta loogu deeqayo Soomaaliya oo gaaraysa $80 milyan markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxa bariga Afrika u qaabilsan bangiga adduunka. Assalaamu alaykum. It's wonderful to be here today, and I thank you, Minister Bailey, for your invitation to Mogadishu for the signing of this very important project. Ugu dambeyn waxa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bailey waxa uu sharaxaad ka bixiyay heshiiska lacagta loogu deeqay Soomaaliya ee gaaraysa $80 milyan. Waxa runtii sharaf weyn oo maanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Bank uu ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa waan horan uga wada hadalay oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deen cafiska waan muddo dheer kusoo jiray. Sideetankii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalami Kalsan, magaalada Muqdisho.